xukuumadda Ukraine ayaa ku eedeysay ciidamada Ruushka inay afduubteen meerkii magaalada Melitopol ee koonfurta bari dalka Ukraine. La taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha Ukraine Antony Herzhenko ayaa sheegay in 10 askari ay galeen dhismaha xarunta maamulka Melitopol, iyagoo ka kaxaystay meerka lana ogeyn meel ay geeyeen. Ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine, Kirill Tymoshenko, ayaa soo bandhigay muuqaal laga duubay goortii la afduubanayay meerka. Muuqaalka waxaa laga dheehanayay rag wajiyada soo duubtay goobta ka saaraya nin kale. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa si aad ugu cambaareeyay afduubkan. Wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine ayaa sidoo kale bayaan ay soo saartay ku cambaareysay afduubkan, iyadoo sheegtay in dhacdadan ay la mid tahay dambi dagaal, maadaama sharciga caalamiga uu mamnuucayo in dad rayida la afduubto inta lagu guda jiro dagaalka. Ciidamada Ruushka ayaa galay magaalada Melitopol maalintii labaad ee duulaankooda 22-kii bishii Februari.